ugu dambayn xog sir ah ayaa laga helay sidii loo qaarajiyay igraan tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidanka nabadsugidda ee Soomaaliya. Hadaba maxay tahay sababta loo qaarajiyay igraan? Taas way ka mid ahayd xog iyo macluumaad sir oo way ka heday dilkii loo geystay Allaha u naxariistay injineer yariisow, iyo sidoo kale askartii loo dhoofiyay Eritrea way ka heday xog iyo macluumaad sir oo ku aadan iyo tirakoobkooda. Hadaba xogtan ayaan ku soo bandhigi doonaa sidoo kale qaabkii argagax lahaa ee gabadhan loo qaarajiyay. Taas way ka dambeeyday hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, taas oo madaxda u yahay Fahad Yaasiin. Hadaba sidee ayuu u dhacay shirqoolkooda? Maxay ahayd kaalintii ay ku lahaayeen Al-Shabaab ee la damacsanaa in dilka igraan lagu daboolo? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sir ah oo dheeri ah, taas oo la helay ayna soo heleen ila ka madax bannaan dowladda. Hase yeeshee, inta aanan kula wadaagin xogahan iyo macluumaadkan sirta ah, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulsho weynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo jannaalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Hadaba daawadayaal, sida aad wadoogsoon tihiin, guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday dilkii argagax lahaa ee loo geystay Allaha u naxariistay igraan tahliil gabadhan oo laga afduubtay guri ay ka degneed magaalada Muqdisho, meel aan sidaasi uga fogeyn xurunta nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Hadaba gabadhan oo ahayd gabar wax ku soo baratay dalka dibaddiisa, khaasatan waddanka Ingiriiska, ayaa la soo shaqeysay Allaha u naxariistay injineer yariisu, waxayna mar agaasima ka ahayd xafiiskiisa. Markii dambena waxay la shaqeynaysay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Hadaba sida ayaa loo qaarajiyay warbixintan? Warbixintan way soo daabaceen ila ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaan kula wadaagi doonaa qorshaha qaarajinta igraan tahliil waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo kulanajiis. Fulintiisana waxaa loo xil saaray Yaasiin. Xog rasmi ah waan helnay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda nabadsugidda in muddo aana aan daba soconay xaqiijinteeda. Waxaa la sheegay in markii hore la dejiyay qorshe lagu qaarajinayo igraan tahliil, igraan oo dalka ka maqnayd markii shilqoolka loo maleegayay, ayaa lagu qarash gareeyay boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo gabadhan loona qaarajiyo. Igraan markii ay dalka ku soo laabatay, isla markiiba waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, waxaana loo xil saaray dabagalka iyo la socodka igraan tahliil taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Yaasiin, wuxuuna ahaa qofkii ugu dambeeyay igraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda. Qorshaha qaarajinta igraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii ay qoyskeedu qayladhaanta ka soo yeertay, Fahad Yaasiin isku dayay in uu Al-Shabaab lacag ku siiyay si ay u sheegtaan dilka igraan tahliil, laakiin way guul daraysatay isku daygaasi. Kadib markii ay soo farageliyeen sida la sheegay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayna qaraabo dhow yihiin igraan, sababta igraan in la dilo loo go'aamiyay ayaa ah in la sheegay laba arrimood oo aad u xasaasi ah inay macluumaad ka hayso, kuwaas oo ku saabsan sidii loo qorsheeyay dilkii Allaha u naxariistay injineer yariisu oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd, iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn oo qusaya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale kulanajiis, kuwaas way ku lug lahaayeen. Hadaba warbixintan waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna sheegay in xogtan baaritaano uu ku sameeyay uu ku soo helay. Hadaba gabadhan ayaa ilaa iyo hadda meesha ay cirib iyo jaan dhigtay aan lahayn, waxaana dadka ugu war dambeysay iyada oo ka soo baxday gurigeeda. Waxaa la sheegay in lagu qaaday gaari ay nuuciso Soomaalidu u taqaano qooqan ama gaariga halshireyda ah, gadaalna ay askartu ka raaci karaan. Hadaba gaarigan ay CCTV kaamiradu qabatay gabadhan oo sii raacayso mana uusa lahayn wax taarga ah oo lagu aqoonsan karay. Hadaba gabadhan aagga ay degneed waxa uu ahaa meel sayf ah oo aan laga fili karin in koox argagaxisa ama koox burcadihi ay qofka afduuban karto. Hadaba arrinta shakiga weyn dhalida ayaa ah in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'addii nabadsugidda way gabadhan la shaqeynaysay aysan qudhoodu raadin, sheeginna in gabari ay ka maqan tahay ka tirsaneyd hay'addooda, maadaama ay ahayd xubin firfircoon oo weyn oo ka tirsan hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Sidaan wadoogsoonahay, marka dalku doorasho ka dhici rabto, had iyo jeer waxay isku dayaan kooxda talada hay'ada in ay qaarajiyaan dadka ay warkaan in xogo iyo macluumaad sir ah ay ka gudbi karaan
haddii talada dalka lagala wareego xogtaas oo ay suurtagal tahay haddii la helo in lagu maxkamadeyn karo berri ka maalin haddaba si xogtaasi u tirtiraan waxa ay qaarajiyaan qof walba u arkaan inuu xog ka hayo gabadhan arrinteeda waxay qabsatay baraha bulshada waalidkeeduna waxa uu soo fariistay social media waxa uuna sheegay in gabadhoodii ay ka maqan tahay meel ay cilib iyo jaan dhigtan aysan ogin waxayna ku eedeeyeen dowladda soomaaliya in gabadhaasi ay dhankooda ku maqan tahay haddaba al-shabaab weli ma sheegin gabadhan iyo dilkeeda iyo waxa ay ku og yihiin afduubkeeda wayna ka aamuseen arrimahaas oo idil haddaba arrintani waa mid walwal ku dhalin karto shaqaalaha kale ee ka shaqeeya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka soomaaliya maadaama qaarajinta noocan oo kale ay tahay mid shirqool ah qof kasta oo loo arka inuu xog weyn ama macluumaad weyn hayana la qaarajinayo haddaba fahad yaasiin iyo sidoo kale kulanajiis oo madax ka ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka soomaaliya had iyo jeer waxay isku dayayaan in ay qariyaan xogaha iyo macluumaadka qaaska ay u leeyihiin si aysan ugu noqon nabar ama halis iyaga soo gaara taas oo berri ka maalin halis ay kala kulmi karaan laguna maxkamadeyn karo waxaan ogsoonahay intii uu fahad yaasiin haye hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda soomaaliya in ay dhaceen weeraro iyo sidoo kale qorshe dil ah oo loo geystay dad caana sidoo kalena lagu weeraray hoteello waxaana sidoo kale la weeraray siyaasiyiin iyagoona qaarkood la qaarajiyey waxaana ka mid a siyaasiyiintaasi duqii hore ee magaalada muqdisho injineer yariisow oo ilaa iyo hadda dilkiisa aan laga soo saarin xog iyo macluumaad ku aadan haddaba arrintan igraan tahliil waa mid weli taagan oo u baahan baaritaano dheeri ah haddaba xogaha iyo macluumaadka ka soo kordho halkan ayaan kugula wadaagi doonaa inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno waxaan idin leeyahay sida iyo nabadgelyo mahadsanidiin ugu dambeyn xog sira ayaa laga helay sidii loo qaarajiyey igraan tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidanka nabadsugidda ee soomaaliya haddaba maxay tahay sababta loo qaarajiyey igraan taas oo ay ka mid ahayd xogo iyo macluumaad siroo way ka heday dilkii loo geystay allaha u naxariistay injineer yariisow iyo sidoo kale askartii loo dhoofiyey ilateriya oo ay ka heday xog iyo macluumaad siroo ku aadan iyo tirakoobkooda haddaba xogtan ayaan ku soo bandhigi doonaa sidoo kale qaabkii argagaxa lahaa ee gabadhan loo qaarajiyey taas oo ay ka dambeyday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka soomaaliya taas uu madaxda u yahay fahad yaasiin haddaba sidee ayuu u dhacay shirqoolkooda maxay ahayd kaalintii ay ku lahaayeen al-shabaab ee la damacsanaa in dilka igraan lagu daboolo waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sira oo dheeri ah taas oo la helay ayna soo heleen ila ka madax bannaan dowladda hase yeeshee inta aanan kula wadaagin xogahan iyo macluumaadkan sirta ah fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulsho weynta soomaaliyeed sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo jarnaalka subscribe dhahanaya ganbaleelkana u furanaya